مناسبات كون أحسن أو كقيمة بدن الله يمادا ما شرتو من القول كإلهي إي قرآن كإلهي لوح الصيو أول باللابتة إي قلوبتة عرورتة إي تذكر الأيوة وينها ما أنت قل تشبين إياه لابتو دا قرآن كريم كا وكشرو إي رومان ينطل مريا أنا أقول عن كم من هاي الصحفيتي أن مؤسسة دار القرآن لا صوب بلابي شيخ محمد يو مركب عباية دقنا مركب طبعاً أنا قاطي مع ذلك سوق جورني وريني وركيز سوق دقنا هل كان داعتا أيه هل كنا قدم بيسة برانشون كيم كلا الله دسي أنو هل كان قوي من شري هل جا القرآن كدتكم ريني وركيز ساعة ذلك سوق هذا برنامج كحوجا البر مالنا تاتي حفلة دنو كلا أنا كنت أروح أو اللي بمالي أروح أستل لقى سيو أنو كقدر يجرو dadku waxaan jiraa mal aamad baad sidaaba agaasimayaasha qaar oo ran jireeno waxa ay haysteen mal aamad oo meel soo ka tahay maanta ana madrasada ama madrasada ama mu'assasadka aan tv ka bixin ama idaacad la geynin telefishinada idaacaduhu maanta waxba kama bixin weeyaan maadaama quraanka ilaahay yahay aniga arday baa ii dhigan jirtay qareemkay qalin jibineen maantaba aad baan ugu faraxsanahay waxaan aad waliba ugu mahadnaqayaa oo jecelayna aad ugu mahadnaqo hooyooyinka hooyooyinka ayaa caruurta inta badan gacanta ku haysa oo la socda iskuulada muassasadka habeenki jeegareynaya maalinti jeegareynaya kaalinti de aabuhu waa fiican yahay oo waa ka shaqo tagay laakiin kaalinta uu weyn hooyadaade ka hooyada Ilaahay ha dowro hooyooyinkeen iyo hooyooyinka caruurta inoo dhaleeyba Ilaahay ha barakeeyo een saxaafada iyo maasasadka markii yar ka qaatana aad iyo aad baa saxaafadu isugu xidhnay waxaan garanayaa in Cabdullaahi Jaamac oo imka BBC da qaybtan media action madax ka oo intan halkaa timaada ka soo lugayno ugu tagna een Cabaaye een Maxamed Ilaahay raali ka ahaade halkaa Maxamed noogu yeero oo hadana halkaa ka lugayno hoos u dhaadhacno lug baa la wadaa imkana ila caruurta qalin jibinaysa baabuur wadata wax baabuur imay jirin een quraankuna waxa weeyaan inaynu caruurta barna aad iyo aad uu muhiim yahay way waxna xusuustaa sheekh maxamed uu baxay sheekh maxamed cumar dirin markii uu reeriyo hargeysa nala bilaabayay quraanka kariimka mar baan guriga u raaci jirnay baytariyada suuq uga sii ibsan jiray baytariyada rikoodka wax u duubay bilowgii idaacadda kuma duubin uu qaadan jiray rikoodkii badhanka lahaa uu ku soo duubi jiray deebta idaacaddu keeni jiray idaacadda markaa ka sii dayn jirnay 53 daqiiqo 40 daqiiqo 50 ilaa 15 minit uu keenay oo dee arday badan ay markaa ku xidhnayd idaacaddii wax ka baran jiray halkaa waxaa fadhida Yasmin Axmed Yuusuf farsamee qaaradii ugu horeysay Radio Hargeysa casharka aad dhageysataa Radio Hargeysa intiisa badan iyadaa duubtay maanta way joogtaa halkaa bay fadhida sheekh way nagay rabahay markaa quraanku halkaas soo gaadhsiisnaa halkaas soo gaadhsiisnaa een sheekh badan baa markaa Radio Hargeysa nala joogtay oo sheekh Maxamed Cumar Diir kamid ahaa sheekh Maxamed sheekh Cabdi Carab kamid ahaa oo geesha quraanka noo akhri jiray kamid ahaa sheekh Cabdiraxmaan sheekh Faarax sheekh Maxamed Libaax sheekhda soo dhameey waxay ahaayeen sheekh marka ay noo yimaadaan inteeda markaa wariyaasheeda cadda joogta aanu aad u jecelahay inaan agtooda fadhino si amaan quraan uga barano ama xadiistii uga barano ama waxay noo soo kordhiyaan markaa muassasadkan daru quraan muddada 25 sanaaba waa ku xidhnaa waliba waxaan aragnaa xaflado badan oo waaweyn oo jaamacadaha iyo iskuulada loo sameynayo jaamacadda ugu weyn ee Soomaaliland waa jaamacadda Cabuud waxa la furay 1998 August 2022 la furay muassasadkani wuxuu ka horeeyay ilaa 3 bilood ka horeeyay oo day baa isaga la furay marka wuxuu noqonayaa muassaskii quraanka hay ugu horeeyay ee dalka laga furo waxa soo dhamiyaas ee ragga waaweyn ee imka haysta naa waxay ka mid ahay ragga halka soo aflaxay aad iyo aad baan idin salaamayaa caruurta in quraanka aad iyo aad ugula dadaalo waana maadsantiin shiyuukha gacanta ku haysa oo sheekh maxamed iyo sheekh axmed ka mid yihiin waxaan leeyahay iyo shiyuukha kalaba ilaahay ha idinka jisaysiyo waa idin garab taaganahay haddaan media nahay media iyo quraankuna waxay noqonayaan mar walba waa isku mataanaysan yihiin waa shiyuukha dalka ugu waaweyn imika saxaafadda soo saartay sheekha aan ama telefishan ku xidhnayn ama idaacad ku xidhnayn ama masaajidkiisa mambarka marku taagan yahay aan laga duubayn xagga hore ma soo galo marka warbaahinta iyo shiyuukha inay isku xidhan tahay